السلام عليكم دمان سحاب تدقالي كسر وذا فيلم كلا أذو حيسا بدن فيلم كان وحاو كوبلا من يهوان وقبر ير او رير باديا او وقيد نميك او كوت باري او ود فرا بدن يكم وقت عيارتا كون قفوغن آذي اوتاقانا سيدو كلا وحاو باري داو دقميت كتشينيسكا مركي ميجي كسو بحذي ايوو قلاني هاد مقالد اني تكتو او نرش مقالد اي براتو ورقد ايونو اوغودي بي او وقيد ساحيب كو كورني ورقد استوس اوغي تدكي تولدو مركي مغلان اني قبر ير مقالد اي تقسو اي دمان تدور مع سلامينيان يدو سيسا فريسا كنا عكلنا وحانا كي ناشين واتوراها فيلم كينا وحانا او اووا هوان اووغيد ساحيب كدوان او ديقا اي ورقد اسو سيدي اي اووغيد اي وغسو قادزي كبدا هوان مقرني واي هورو اسكولا ما يكل من ويل كان اووغي شركدي سو اودن اسيقا يا كم مسولي او كم دحقا نين كان اداركي سان نوا اذيركي ويل كان نوا النعبي هاي مروال بوحا ودوني انو كاقاد مامل كشركدا تاسي تهي او مصور تقش مامل حمدي سو حاس اي كسو بطي ويل كان اهدي يغود الدنيا هاي اووغين اهدي يغود كالسوني هاي انو شقدا كسو بحايا اسيقو اي داء دي سويرت هاي لكن كرتدي سو اي بدن تهي ugu dambeyn gabadhi hoon magaalada way soo gaarisaa toosna waxa uu imanaysaa shirkadda awoogeed saaxiibkeed uu iska leeyahay waxayna u sheegaysaa wardiyihiin u baahantay inay la kulanto madaxweynaha shirkaddan isaguna aad ayuu u naxayaa noocani uu eegtahay iyo siday ku rabto madaxweynaha shirkadda inay la kulanto waxaanu u sheegay madaxweynaha ballan inaan lagula kulmin sidoo kale qof aan la garanin inaanu la kulmin aad ayuu xanaaqisiyad markii uu iska fahmay sariir baadiyinimadeed in lagu yasayo waxay isku daysay wardiyaha inay disho laakiin waxay xasuusanaysaa dardaarankii awoogeed ee ahaa awooddaada oo dhan dadka hawada isticmaalin wayna iskaga soo tegaysaa nasiib wanaag waxay helaysaa hab yar oo waardiyihii ay ku dhaafto dad fara badan oo qulqulay ayay dhex raacaysaa odaygana waa awoogeed saaxiibkii waa odaygii warqadda iyo salaanta uga siday awoogeeda wiilku awoogu u yahay shiin ayuu shirkadda la fadhiyay xaflad ka dhici doonta maanta awgeeda wiilkiisa ayuu kula dardaarmayaa inuu naftiisa ka fikiro sidii uu shaqo uga fikiray ayuu u sheegay inuu xumaaday oo nafti ay ka baxday waxaanu kula talinay inuu caafimaadkiisa uu ka fikiro iyadaase u soo socotay ayay hooley xafladdu ka dhacayso la diyaarinay ay soo galaysa ilaan ma kala garanaysa shirkadahe markaaba ninkii sekuuritiga ama amniga ayaa soo gelaya wayna iska qarinaysaa waardiyuusaanu meesha uga saarin aanan ogaanaynaa gabadhii caawa xafladda u dheeli lahayd ee ka ciyaari lahayd inuu adeerkii uu qorshe la raadinay uu gabadha ka odhanayo xafladda ma soo bandhigi kartid gabadhii huwaana way maqlaysaa isagoo telefoon uu kula hadlayo markaana gabadhii iyadan xafladdii bilaabmeynba waxay iska dhigaysaa mid kooma gashay laakiin gabadhii huwaan ayaa khasab gabadhii ku istaajinaysa laakiin ugu dambeyn gabadhii huwaan ayaa masraxa soo koraysa markay gabadhii heesaha soo bandhigi lahayd ay diiday in xafladda ay ka qayb gasho gabadhii huwaan waxayba soo bandhigaysa ilan wax kale ma hayse awooddeedii dagaal ayay meesha ku soo bandhigaysa iyo awooddii kungufuga ay u lahayd dhammaan dadkii oo dhan aad ay uga helayaan wiilkii shiin iyo awoogiina aad ay uga helayaan laakiin shiin markiiba uu iska garanaya gabadhan inaanay ka mid ahayn kooxdii miisiga ee maanta wax soo bandhigaysa waxaanu ku amraya xafiiskiisa inay ku sugto xafiiskiisa marka uu ku tagto ayuu u sheegaysa in aanay ka mid ahayn kooxda miisiga xataa weligeedna miisiga ayna ciyaarin markaas ayuu aad u yaabayaa xog hayihiisii shuwaan ayuu ku amraya lacag fiican gabadhan inay siiso isagoo sii tegaya ayay u sheegaysaa inay u baahantay awoogii inay la kulanto aad ayuu u yaabayaa markau weydiiyey sababtii awoogii uu la kulmaysana uma sheegayso wuuna ku khasbanaanaya inuu awoogii u kaxeeyo awoogii ayuuna u keenayaa awoogiina waxa la joogay walaalkiisa ka yar ee shiyow markuu awoogii ogaaday inay tahay saaxiibkii gabadhu awoogow ahaa ayuu aad u farxayaa waxaanu ka codsanayay inuu korsado laakiin way diidaysaa markaas ayuu ku amraya inay doorato oo ay sheegato wax kasta waxay jeceshahay markaas ayay ka codsanaysa keliyata boos yar oo shaqaa inuu shirkadda ka siiyo oo ay doonayso magaalada inay la qabsato waxaan ogaanaynaa gabadhan in markeedii hore tuule ay ku nooleed yaro magaalada soo xigta laakiin awoogeed ay baadiyaha fog ugu tagtay awoogeedna ay baadiyaha fog ay in badan kula nooleed magaaladana ayna waxba ka garanaynin wiilkii shii awoogiina sidaas ayuu uga aqbalaya inuu shirkadda shaqo ka siiyo maalinkii dambena shirkadda ayuu geynaya shaqaalihiina uu kala baraya dhammaantoodna waxau ku amraya si fiican inay ula dhaqmaan oo ay shaqada baraan maalinkii ugu horeeyeyna shaqo fara badan uuma dhiibayo keliyaata isbarasho ayuu wakhtigii kusoo dhammaynayaa maalinkii dambena shaqadeeda ayay toos u bilaabanaysa iyadoo ID kaarkeedi wadata ayay ninkii waardiyaha kusii hor walaacsanaysa iyadoo odhanaysa maaragtaa shirkadda ayaan ka shaqo galay isaguna aad ayuu u yaabayaa gabadhan waa gabar aad u qalbi fiican dhammaan shaqaalaha oo dhan si fiican ayay usoo dhoweynaysaa farxad iyo xamaasad fara badan ayay shaqadeeda ku bilaabanaysa dhammaan shaqaalihii oo dhan way wara salaam dan kama laha inay uga jawaabaan iyo in kale farxad fara badan ayaa ka muuqatay laakiin waxya kadib waxay dareemaysaa dhammaan shaqaalaha oo dhan inaanu qofna la hadlayn shaqo una weydiinayn wax
waxba uuna weydiinaynin. Way xanaaqaysaa, wiilkiishiina ay u tagaysay oranaysaa, shaqaalaha maxaa ka khaldan? Maxay iila hadli laayeen? Maxay shaqooyin iiga codsan laayeen? Isaguna waxa uu ku amrayaa in iyadu sida ay samayso, in iyadu shaqaalaha wax weydiiso, in iyadu shaqaalaha dhex gasho. Markaas ayay ka aqbalaysaa, laakiin waxay baabaaraysaa caafimaadkiisa. Waxay arkaysaa inuu yara xanuunsanayo, wayna isaga tagaysaa, iyaduna waxba u sheegin. Ilaan waa gabar la baray daawo dhaqameedka, markiiba daawo dhaqameed ayay u daayaarinaysaa isagoo aan ogeynin. Kadib xafiiskiisa ayay soo gelaysaa, dhammaan faylashiisii oo iswara dhex daadsan ayay u habeynaysaa. Xafiiskii ayay mid walba si qurux badan ay meel u dhigaysaa. Shaqaalihii ayay caawinaysaa, mid biyo culusida ayay ka qaadaysaa, sidoo kale mid qoorta xanuunaysa ayay qoorta u hagaajinaysaa, maadaama waxaan ay tahay xirfadeeda keliyata ay taqaano. Wiilkii shiin kood suud qaaliya oo uu lahaa ayay u dhaqaysaa markii ay ogaatay qasaaladaha suudadka lagu soo dhaqa inay aad u qaali yihiin. Laakiin shiin xafiiskiisa markuu yimaado, faylashiisii ayuu raadinayay, aad ayuu u naxay uu weynayaa. Wuxuuna u malaynayaa faylashaas inay kulumeen shaqaalihiisii iyo xoghayihiisii ayuu ku xanaaqayaa. Nasiib wanaag, wuxuuba arkayaa oba faylashii oo la warhabeeyey oo faylkii uu raadinayayba uu ku dhex jiro. Imikana huwaan waxay arkaysaa mid ka mid a shaqaalaha oo dabar ku xanuunaya, waxayna isku daysay inay caawiso. Wiilkii shiinna kafeya u diyaarso miiska saarna ayuu iska cabaya, laakiin waxau arkay inuu kafeygu aad u qaraariya wuu naxayaa. Waxaa loo sheegay in gabadhii huwaan ay u diyaarsay. Sidoo kale mid ka mid a shaqaalaha ayaa odhanaysa, war imikana nin shaqaalaha ayay isku daysay inay caawiso oo dabarka ay ka jabinaysaa. Dhammaantood aad ayay u naxayaan, way soo wara cararayaan. Markuu arko ninkiinii dabarka kaga taaganta ayuu naxayaa, koome ayuu gelayaa. Koomadii markuu kasoo baxayna waxay u sheegaysaa in shaqada ay culays fara badan uu ka haysto, sidaana u xanuunsanayo. Laakiin shaqaalihiisa ayuu u caddaynaya inuu aad u caafimaad qabo. Gabadhii ayuu weydiinayana, maxaad samaysay ee kale, masiibadan kalena daba wadaana waa maxay? Waxaabuu ogaanayaaba koorsuudkiisii qaaliga ahaa inay gacanta ku dhaqday aad ayuuna u naxayaa. Awowgii ayuu u imanaya, gabadhan ayuu ugu ashkatoonaya isagoo ku amraya inuu gabadhan shaqada ka eriyo. Nasiib xumo awowgii wuu diidayaa. Iyadoo guriga joogtana, wiilkii shiya weeshiin walaalahayn ayaa garabka saaraya, iyaduna waxay u malaynaysaa qof soo weeraray. Markiiba wiilkii horteeda ayay kusoo tuuraysaa, awooddeeda ayay u isticmaalaysaa. Laakiin markay aragto inuu shiyow yahay ayay raali gelinaysaa, isaguna wuu naxayaa marka hore. Marka dambe ayuu ku codsanaya inay saaxiibo noqdaan, wayna ka aqbalaysaa. Kadib shiin awowgii ayaa keligeeda lasoo fadhiisanaya, isagoo ka wareysanaya wiilka awoogu u yahay xaaladiisa caafimaad. Waxayna u sheegaysaa wiilkaasi khatar fara badan inuu ku sugan yahay, inuu wiilkaasi aad u xanuunsanayo, shaqadana culays fara badan uu ka haysto, oo uu u baahan yahay inuu exercise fara badan sameeyo, wiilkaasina uu naftiisa ka fikiro. Awoogiina aad bay ugu farxaya siday gabadhan uga fikiraysa, xaaladiisana uga sheekeynayso. Waxaanu u sheegaya maanta laga bilaabo inuu iyadu mas-uul uga dhigay siday caafimaadkiisa uga talin lahayd. Xafiiskiisa ayuu shin imanaya, huwaan ayaaba ka hor imanaysa, aad ayuu u naxayay isagoo odhanaya, masiibadan aniga maxay daba dhigay? Markaas ayay u sheegaysa awoogii boos sare inuu shirkada ka siiyey, wax kasta uu sameeyana aanu ka eriyi karin. Kadib waxay u sheegaysaa daawo inay usoo diyaarisay, daawo dhaqameed daawadaa uu qaato, laakiin wuu diidayaa. Gebigiisiiba fadhiga ayay ku tuuraysaa, cagta ayay u masaaj garaynaysaa, iyadoo u sheegaysa khasab inuu daawada ku qaadan doono. Waxaana ku qasbaysaa shaqaalaha hortiisa inuu daawo dhaqameedka uu ku qaato. Sidoo kale video call ayay kula jirtay awoogii oo aad ugu faraxsan waxa ay sameynayso. Wiilkii shiino xanaaqsan ayaa xoghayihiisa shuwan la sheekaysanaya, isagoo uga sheekeynaya masiibadan loo soo diray, laakiin xoghayihiisu aad ayay ugu faraxsan tahay. Kadib shiin waxa uu la kulmayaa ninkii shaqaalaha ee mar hore ay dhabarka ka jabin gaadhay, isagoo ka raali gelinayo ka odhanaya, warniyo masiibaa naloo soo diray, adigana ma dhabarkii kaa jabisay, bal raali noqo. Laakiin ninkii shaqaalaha ayaaba odhanaya, gabadhaas ayaan rabaa meeday, gabadhaas waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, dhabarkii ixanuunayay ayay ii daaweysay, dhabarkiina wuu ii caafimaaday. Aad ayuu shiin u yaabaya, waxaanu u sheegayaa hadda gabadhaas inaanay joogin. Shaqaalihiina waxa uu ku adkaysanayaa shirka dambe ay geli doonaan in gabadhaas uu kasoo qayb geliyo si uu gabadha ugu mahad celiyo. isaguna waxa uu ku adkaysta oo uu ku dadaalaya sidauu shirkadda uga eriyi lahaa. Xoghayihiisii shuwaanna arrinkaa way kasoo horjeedaa. Kadib markan ayuu helay xal uu shirkadda kaga eriyi karo. Waxa uu sheegay inuu jaamacad ku darayo, wax kasta oo jaamacaddaas u baahantayna inuu isagu ka bixinayo, keliyaata jaamacaddaas ay tagto. Laakiin way ka diidaysaa. Markaas ayuu aad u xanaaqaya. Waxa uu xasuusanaya hore koorkiisii suudka inay uga xumaysay. Markaas ayuu ku amray inay u saxeexdo lacagtii suudka inay bixin doonto, laakiin way diidaysaa. Kadib waxa uu isku day inuu khasab gacanteeda uu kaga saxeexsiiyo, laakiin iyadu markiiba gacantiisa ayay isku qabanaysa, gacantiisa ayay jabin gaadaysaa. Markiiba gacantiisa way xanuunaysaa, dhulka ayuu ku dhacaya, koome ayuu gelayaa, maadaama wiilkan ay aad ugu yartahay calcium-tu. Wuxuuba soo kacaya isagoo cusbitaalka jiifa oo gacantiisiina duubantay, aad ayuu u xanaaqayaa fadeexada ku dhici doonta in inan yar ay gacantiisii sidaa u gashay. Markana fursad ayuuba ku helay uu shaqada kaga eriyi karo. Gabadhii xoghayihiisa shuwaan ayuu u sheegay inuu shirkadda ka eriyi doono, laakiin shuwaan waxay odhanaysaa lagama yaaba sidaas inaad samayso. Waxayba tusinaysaa muuqaal ay kamaraduhu duubeen iyadoo cusbitaalka iyadu gacanteeda ku keenaysa. Sidoo kale
waxay u sheegaysaa inay kursi ku soo riixday oo dhamaan shaqaalaha hortoodii oo dhan ay soo marisay oo sidaa isbitaalka ku keentay isaguna aad ayuu u sii xanaaqayaa maadaama shaqaalaha hortoodii ay ku horbahdishay iyadii ayaaba isbitaalka ugu imanaysa iyadoo isku daysay inay raali geliso laakiin wuu diiday inuu la hadlo wuu ka xanaaqsanyahay markaasay odhanaysaa kaale idil anigana iga jaro laakiin wuu diidayaa si xun ayay gacanta u qabanaysaa gacantii kalena hadda jug ayaaba kasoo gaari gaaraysaa markaas ayay si khalada indhaha wuxuu ku dhufanaysaa wayna naxaysaa isaguna wuu ka cabsanaya wuu xanaaqayaa wuuna iskaga tegayaa cisbitaalka gabadhii xoghayihiisa hadeeshi waana aad ayay ugu qaslaysay welina waxa uu ka fikirayaa habka uu shirkadda kaga ergi lahaa isagoo aan awoogi ogaanin laakiin maalinkii dambe shirkadda markuu imaado waxa ay siinaysaa daawo dhaqameed ee usoo diyaarisay sidoo kale waxa uu ogaanayaa dhammaan shaqaalaha oo dhan mid walba inay daawo dhaqameed ay khasab ku siisay si uu xaaladiisa uga fikiro laakiin wuu diidaya inuu ka qaato markaas ayuu ku qaylinaysaa dhammaan shaqaalihii oo dhanna way soo wada eegayaan isaguna aad ayuu u khajilayaa aayar ayuu ka codsanayaa mar dambe shaqaalaha hortooda inayna saas oo kale aynu ugu qaylin khasab ayuuna ku qaadanayaa daawadii iyo quraacda ay usoo diyaarisay laakiin markuu cunayo quraacda ay u diyaarisay ayuu aad uga helayaa macaanka quraacda ay leedahay wax yar kadibna shirka ayuu soo gelinayaa waxa uu rabay raggan madaxda shirkadda madaxda kaa inay ku horbahdilanto laakiin dhammaan qodobadii ay soo jeedisay oo dhan way ka helayeen wayna u sacbinayaan isaguna aad ayuu uga xanaaqaya isagooba odhanaya maxaan meeshan u keenay laakiin iyadu aad ayay u faraxsaysaa way yaaban tahay waxan iyo shirkaddii waxa laga hadlayo ma fahamsana laakiin nasiibka ayaa ugu hagaajiyay hadalladii ay oranaysay waqtigii berig timkana waxa uu cunayay cunto iyadoo ay gacanteeda ugu soo diyaarisay oo khudrada u badan laakiin cuntadaas kama helay wuuna diiday wuuna iskaga kacayaa iyada ayaa ku amraysa booska uu fadhiyay inuu dib ugu soo laabto haddii kale cagahana ay ka jajabin doonto isaguna wuu ka cabsanayaa wuu iska soo fadhiisanayaa shaqaaluhuna meel fog ayay kasoo wada fiirsanayeen iyagoo qaarkoodba muuqaal ka duubanayaa cuntadii markay dhammaystaanna khasab ayay kaga dhigaysay inuu la soo socsocdo uu exercise soo sameeyo si ay cuntadu jirkiisa si fiican ugu kala gasho cuntadana loo dheefshiido laakiin daalaya xafiiskiisa ayuu dib ugu soo laabanayaa waxa uu ka fikirayaa habka uu shaqada uga yeri lahaa markaas ayuu koonya adigu shaqada ma fahansanid waxbana ma garanaysid dhammaan shaqaalaha oo dhanna waad ka hooseysaa gabadh reer baadiye ayaadsay waxa uu rabay inay xanaaqdo oo ay shaqada iskaga tagto laakiin waxaa odhanaysaa inaadeer qof walba mar buu shaqada bartaa aniguna hadda ayaan baranayaa hadda ayaan anigu shaqada baranaya waanan ku tusi doona anigoo bartay mid ka mid a shaqaalaha ayuu ku amrayaa faylasha shirkadda yaalla oo dhan inuu usoo qaado si gabadhan madaxa adag leh ay wax uga barato faylashii oo dhan ayay iyaduna isku daysay inay wada muraajacayso wada akhrido waxayna dareensantay in shaqaaluhu si xun ay ula dhaqmayaan laakiin way ku adkaysanaysaa go-aankeedii ahaa in wax walba ay si fudud ku barato markaasna wiilka wuxuu isku dayay inuu haddana uu si xun u dhidhibo oo xoghayihiisa uu ku hor ceebeeyo laakiin hadalladiisa dhiirigelin ayaba kasii qaadaysaa hab ayayna siinaysaa gabadhiisi waana xoghayihiisa haydna aad ayay u yaabaysaa waxayna ku amraysaa inuu isagu isdhiibo oo gabadhaas wax kasta uu sameeyey aanu shirkadda ka ergi karin laakiin isagu aad ayuu xanaaqayaa go-aanna waxa uu ku gaadhayay wax kasta inuu sameeyo siduu shirkadda uga ergi lahaa xafiiskiisii markuu tagay wuxuuba arkay gacantii xanuunaysa inay caafimaaday oo cabitaankii ay ugu diyaarisay daawo dhaqameedka ay ka samaysay darteeda ay ku caafimaaday waxaan arkaynaa ilaa hadda inay shaqaynayso oo ay cabaysa cabitaan ay diyaarsatay si uu uga caawiyo waqti fara badan inay soo jeedo si fiicanna ugu shaqayso isaga ayaaba usoo gelay waxa uu arkayaa sinkeeda oo dhiiguu ka socdo aad ayuu unaxay waxa uu xasuusanayaa shil mar hore ku dhacay wiilkii markiiba koome ayuu gelayaa markaan waxaan ogaana wiilkan inuu foobiya ka qabo dhiigga iyaduna way ag joogaysaa markuu koomadii kasoo baxayna uu isku dhex yaacayaa markaas ayay siinaysaa cunto ay u diyaarisay cuntadii ayuu cunayaa hurdo ayaa qabanaysa cagaheeda ayuu ku seexanayaa laakiin markuu hurdadii kasoo toosay ayay xasuusinaysaa dhammaan wixii uu sameynayo oo dhan iyo sidii caruurnimada ugu dhaqmayay markaas ayuu aab ugu xanaaqay wuxuuna uga digayaa arrinta inay qof kale u sheegto waxaan ugu hanjabay hadduu qof u sheegto inuu waxun ku samayn doono laakiin labadoodii aad kuu dhow mid ka mid a shaqaalaha ayaa arkay aab ayuu u yaabayaa sidoo kale ninkii shaqaalahan waxa uu uga digayaa waxa uu arkay inaanu qof u sheegin haddii kale inuu shaqada ka eryi doono maalinkii oo dhanna wuxuu isku dayay mar dambe inaanu la hadlin kolba uu ka carerayay laakiin iyadu way kasoo daba carereysay waxay rabtay caafimaadkiisa inay ilaaliso markaas ayay labadoodii hal armaajo wada gelin armaajadiina way kusoo xirmaysaa waxaaban arkaynaa ninkii shaqaalaha ee uu ku dhahay arrinta cid uma sheegi kartid in gabdhihii shaqaaluhu ay qabteen oo ay ku amreen inuu khasab ku sheego wixii uu arkay markaas ayuu u sheegay inuu arkay maamulaha iyo gabadhaahu waanu aad isugu dhow nasiib xumo iyagu markii ayay armaajadii ku furmaysaa aad ayay u naxayaan way khajilayaan waxay iska dhigayaan laba qofu meesha nadiifinaya wayna iskaga tegayaan kadib xafiiskiisa ayay wada imanayaan huwaanna kama hadhaysa way soo raacaysaa waxayna ku qasbaysaa nooca xanuunka haya inuu u sheego si ay daawadiisa ugu raadiso laakiin wuu diidayaa xanuunkiisa inuu u sheego markaaba awoogii ayaa gabadhigu waan soo wacayaa isagoo ku amraya in wiilka uu awoogo u yahay shiya usoo kaxayso oo guriga keento guriga markuu imaadana waxa uu arkayay inuu joogo adeerkii iyo xaaskiisa iyo wiilkooda ranch kadib way wada cashaynayeen waxayna ku qasbaysaa wiilkii shii inuu cuno khudradooyinka caafimaadka u fiican markaana adeerkii wuu ka maadsanayaa laakiin adeerkii waxayba u sheegaysaa inuu gashan yahay timo buruuka oo aanay ahayn timihii
gudihiisa oo ay ogtahay sababta intimuhu uga daatay inay tahay inaanu cunin cunto nafaqo leh fiitamiinadu ay ku badan yihiin. Laakiin isagu aad ayuu u yaabayaa, gabadhiina wuu inkirayaa hadalkeeda isagoo ku odhanaya timahan adeer waa timihii aanu dhashay. cashadii markay dhammaystaan wiilkii shiyo ay la hadlaysay meel fog ayuu ka istaagay, waayo wuu ka cabsanayay inay mar labaad disho. Markaas ayuu ka codsanayay waqtiga ay fasaxa leedahay inay wada baxaan magaaladan ay soo wada maraan, wayna ka aqbalaysaa. kadib shiyow awowgii ayuu u imanayay isagoo u sheegay gabadha Ruwan inay taqaano dagaalka Kungu Fuga, isla markaana waxuu ku codsanayay awowgii horta inay ku barto dagaalka iyadoo aan wax dhibaata u geysanaynin. kadib in yaroo dagaal ay isku dayso in wiilka ay yaro barto, laakiin si khalada ayuu adeerkii buruukadii timaha u gashna uga soo saarayaa. adeerkiina aad ayuu ugu xanaaqayaa isagii xaaskiisa, wiilkiisina meesha way iskaga tegayaan, awowgiina aad ayuu ugu qoslayaa. waxyar kadibna shii gabadhi ayuu soo kaxaynaysa gurigeedii usii gaarsiiyo, laakiin waxa uu arkayaa guri qadiimiyo oo jajaban inay degan tahay. aad ayuu u yaabay, waxaanu weydiinayaa sababta uga diiday awowgii inay guriga kula noolaato, laakiin waxay u sheegaysa inaana iyadu guriga iyo waxyaalahaas ayna danka lahayn, keliyaata ay jeceshay nolosha waqtigay taaganta inay ku raaxaysato oo noloshana waxyaalo cusub oo ina arag ay tijaabiso. kadib mar labaad ayay weydiinaysaa nooca xanuunka haya, waxa uu sheegay inaanu garanaynin xanuunka haya, laakiin markii ugu dambeysay inuu shil galay, wixii intaa ka dambeeyeyna hadduuba dhiig arko inuu kooma gelayo, ilaa ay haddana xanuunkiisa aan daawo loo haynin. waxaanu ka raali galnay hadduu mar wax ku sameeyey dhibaateeya, laakiin waxa uu sheegaysa inaanu waxba ku samaynin. waxaynu u ballan qaadaysaa inay daawo u soo raadin doonto xanuunkiisa. maalinkii dambena shii walaalkii shiyo ay ula joogay, waxaanu u sheegay gabadha Ruwan inuu ka helo uu doonayo inuu xiriir la sameeyo, laakiin shii aad ayuu u naxayaa, walaalkiina wuu uga digayaa gabadha dhibaatada badan leh inuu usoo dhawaado. laakiin shiyo aad ayuu u yaabayaa, walaalkii waxuu ku odhanayaa walaal ma adiga ayaa gabadha jecel, laakiin shii ayaa u sheegay arrinkaas inaanay weligeed dhacaynin. habeenkiina shii markuu seexday waxa uu ku riyoonayay walaalkii oo guursaday gabadhii Ruwan, aad ayuu u naxayaa, hurdada ayuu kasoo boodayaa. maalinkii dambena waxa uu ogaanayay inay wada baxayaan, meel fog ayuu kasoo fiirinayay isagoo soo dabagelayo aad u xanaaqsan. kadib wiilkii shiyow ayaa gabadhii Ruwan weydiinayay inay jeceshahay walaalkii, laakiin waxa uu sheegaysaa weligeed inaanay iyaduna jeclaanaynin. intaana qaybteena koobaad ayaa ku dhammaanaysaa, waynu ayaa qaybteena labaad. haddaad nagu cusubtay, waxaan kaa codsanaynaa jannaka subscribe noo saata fiirowgana like. aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. maca salaama.